waxa kaliyan rabaa hadda inaan dul joogsado go-aanka shalay ka soo baxay guddiga nabadda iyo amniga ee midowga afrika. taariikhda iyo siyaasadda aad baan u naqaanaa, warmurtiyeedka si koobana loogu sheegay, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa kulleeta dowladduna waa ka shaqaynaysaa intaan ka aqaano golaha amniga, golaha nabadda iyo amniga midowga afrika waxay u xil saaran yihiin, waxay cuskadeen, haddaad akhrisaan dokumentiga, waxay cuskadeen qodobka saddexaad ee axdiga afrika, midowga afrika iyo Lome convention dokumenti la yidhaaho, iyadana midowga afrika leeyahay. Labaduba waxay ka hadlayaan dimuqraadiyeynta dalalka afrika, ilaalinta madax banaanidooda iyo gobonimadooda, iyo inaan la faragelin ay ka hadlayaan. Marka waxay cuskadeen kulli qalad waay. Peace and Security Council ama golaha nabadda iyo amniga midowga afrika iyo qodobada ay cuskanayaan, markaan idiin fasiro, qodobadaasu waxay sheegayaan in laga ilaaliyo dalalka afrika inqilaabyo iyo xukun military. qodobada ay cuskadeen haddaad akhrisaan waad heli kartaan, kulli waxay ka hadlayaan ilaalinta dimuqraadiyadda iyo in lala dagaalamo isbeddel aan dastuur ahayn inuu ka dhaco dal ka mid afrika. Annaga ma inqilaab baa naga dhacay? waxaa kaloo xusayaa sharcigaas waa idin tusi karaa in la ilaaliyo dal kasta hay-adihiisa dastuuriga iyo shuruucdiisa gudaha. arrintaas marka yay wax walwala idin gelin. waxaan hubaa in dowladdu ka shaqaynayso, waxaan hubaa inayna meel maraynin. waad ogtihiin golaha ammaanka qaramada midoobay shirki u dambeeyey in lagu kala kacay ee lagu heshiin waayey arrinta soomaaliya in wax laga yidhaahdo. waad ogtihiin dowladda ingiriisku, xildhibaana ingiriis inay joogaana laga yaabaa, waxay raadinaysaa dhibaatooyinkay saldhig u tahay. waxaa diiday ruushka iyo shiinaha iyo maraykanka, waa lagu kala tegay shirkaas. waxa hadda ololeynaya ogaada waa midowga yurub, iyagadan u meel mari ma doonto. waxaan rajaynaynaa marka inaad intaas u kalsoonaataan oo ayna walwal idin gelin. soomaaliya waa dal madax bannaan oo dastuur iyo hay-ado dastuuriya leh iyo hogan. shalay ayaan sheegnay kuna celcelinay habka xil wareejintu inuu yahay mid nidaama oo la wada yaqaano. dhegaysateen xalay khudbadaheenna, derbiyada laga soo daadanaa iyo waa laga soo jiidaa farmaajo xil wareejin adduunku yaqaan maaha, annaguna ma naqaan. marka xisbiyada, waxaan rabaa suldaan abuukar socdaal, eed ma ahayn 4.5 in la keeno, waqti loo baahan yahay ayaa la keeno waana lagu soo mooday. laakiin aayad qur-aan iyo xadiid nabi maaha, waa la bedelayaa. cid wax ku weynaysa ma jirto, xisbiya galayaan dadku. wasiir ku-xigeenkan waxaa laga yaabaa inuu hargeysa kasoo ka helo kursi, xisbiya ilaan dagaalamaya ee maaha reer hebel iyo qofna. marka kul ku khasaari mayno. weliba waxaad noo sheegtay markaad tirinaysa beelaha yaan la boobin, aad isdhahdeen ee lagu ururiyey muxuu ahay ee beesha shanaad, kulligood xildhibaanay lahayn soo ma? xildhibaana waa helen, horena waa u lahaa jireen, kulli waa lahaa jireen xataa kacaankii ka hor. marka waxaan rajaynaynaa in cadaaladdu sarrayso. xisbiyadu waxay u halgamayaan, anigu xisbiyadan waxaan u aqaanaa xisbiyada horu socodka kuwan, xisbiyo kalaa jira oo wax kale ka shaqeeya. cali yara aada u sheegay iyo shalana cabdullaahi sheekh xasanaa sheegay, anigu odayaan ahay oo shala waxaan ku maamahay markaan warka bilaabaya afwaayan alaadu kama go-do dhalinyaradu, laakiin dagaaladii u firfircoon yihiin. waxaan kulli taageeraynaa xildhibaan jeesow hadalkiisa, madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo wax badan uu tanaasulay, dhowr geedaa laga baxshay, markaan ka bixi maayaan islaamna, hadduu ka baxana sida laga yeelayo waa sheegay xildhibaanka. marka cali maxamed geedi galabta ra-iisul wasaare hore inaana ku hadlinaa meeshan la ii keeno oo aan ku hadlo hogaamiye xisbi, xisbina xukum uu raadinayo inuu tartamo iyo inuu ka rito kuwa xukunka haya. marka intaana ogaada doorashaan u taaganay, doorasho dimuqraadi ah oo ummaddu u siman tahay, oo miiska laysugu yimaado qofkii wax ku hela in la taageero rabaa.
maya dalishadii waa dhamaatay oo ay la shamiitay goos doorasho dad badan ayaa markaa intaas ayaan rabaa inaan ku gabagabeeyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waa badinaynaa shirarka noocaana haddaan xisbiyadana dadka soomaaliyeedna waxaa la rabaa in wax loo sheego waa la feeri hadda qodobkana idiin sheegaya waa muhiim waa ku celceliyeen xildhibaanadu go-aankii lagu ansixiyey heshiiskii 17-kii sebtembar oo baarlamaanka la geeyey faqradiisa shanaad wuxuu leeyahay dalku wuxuu aadayaa doorasho qof iyo coda oo lagu samaynayo 2 sano gudahood ilaahu ay 8 bilood noqoto ilaahu ay sanad noqoto ilaahu sanad bari noqoto soo sidaa ma ahayn marka laba sano uu ansixiyo kororsi ah waa been talaabta labaad ee soo socota waxaan ka sugaynaa guddiga doorashada madaxa bannaan inay jadwalka keenaan ay noo sheegaan inta bilood ama inta ay ku qaadan karto in doorasho qof iyo cod loo dareero gadaala wax la iga sheegay laakiin anigu cayaaraha ma jecliyo waxaan jeclahay mabaadiida iyo waxa sharafka leh shalay waxaa ka dhacay airboorka aad baan uxunnahay maraayadii qaranka ayaad arkaysan shalay waxaa dhacay soo looma qaadan kara inay tahay dibindaabyo lasoo maleegoo lasoo diray oo lagu siiyo ya cadowga soomaaliya ee gudaha jooga iyo dibadda ayaa soo maleegay in lagu aadiyo shirki shalay nabadda anugu hadlaynay iyo shirka ka dhacaya hadisaba marka wax cadow soo maleega waa ka adagnahay aad iyo aad aan uga xumahay ummadda soomaaliyeedna uga xun tahay in maraayada qaranka shalay waxaad arkaysan ka dhacan laakiin dowladdu iyadaa ballan qaaday inay talaab ka qaaday sharcigana geysocidii waxaa ka dambaysa lagu adeegtay dhalinyaradana lagu adeegtay laakiin sharciga la geynaa sidaan maqlayna waana mahadsantihiin. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akoonka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka.